markaa u horaysa waxaan jece lahay in aan u hambalyaeyo inan ke dhalinyarada fannaanka abwaanka ee maanta ku guulaystay inuu ka mid noodo xildhibaanada golaha wakiillada jamhuuriyadda somaliland waxaan leay hambalyo guusaasi runtii waa mid usoo hoyatay dhaqanka somaliland gaar ahaan guud ahaan naynta af somaalia ku hadasha dhaqankooda waxa u baahnaa dhaqanku hiil iyo cudud u gasha dhinaca siyaasada oo u dooda muddo badanna wuu dayacnaa maanta xil weynbaa adiga ku fuulay kaasoo ah inaad u hiiliso oo u doodo oo aada qawaaniinta ilaalinaya xuquuqdiisa ka dadaasho oo aad xilkaagaa ku dhammaysato ugu yaraan adoo dhagaxyada hor yaalla dhowr ka qaaday ilahi waxaan kaaga baryana hawsa inu kuu fudeeyo hore aan u sheegay madallo badana ka haddea maanta waan ku celinayaa si xasano u maqlo inta kale daawanaysaan u dhegaysato dhaqankeedna waa dhaqan qaaliyah waa dhaqan sharaf leh waa dhaqan qiima leh waa dhaqankeena ku wada dhaadannoo jecel lahay laakiin ma jiro adduunka dhaqan wada saafiya oo wanaagsan oo aan lahayn galdaloolooyin dhaqankeena meelaha galdulooyinka ka leeyahy waxaa ka mid ah qiimo yaraanta uu ku leeyahay dhexdiisa fannaanku ol sheg shan naflay oo adduunka qaali ku ah caalamka nolosha ay ku nool yihiin qofkii arkay uu garan karo waa shan naflay oo labo ka mida ay yihiin bini aadmi ayaa dhaqanka soomaalida hoos u liidaa oo aan qiimo ku lahayn shantaa naflay waxa weeyaan labada bini aadmigii waa dhaqan yahanka qaybta doona baa ka aadee oiyo saxafiyiinta d l ayawankeena waa bisada eg iyo diagada aduunka iimaa a kuleeyihiin ma malayn kartaa qof soo arkyigaabml kunoola busha dhedeed adasoobadmaddil maaalooyiedin macyo iadiyo dhaawachana ma joogo dalkeena uquuda biniaadmigilaali gw wasaiibada binaadmlanool w wayaaba k ceebaysana talabaad waawqiimaa anaankeena iyo saxafigeenna waa labo miisaan iyo qiima kule bulshooyinka caalamka oo dhan wo aan ahayn intaaaf somaaliga ku hadasha ayaantii dhaweetaa u soo raan dhintay ilaimaisanaa ka waraabiye ayaa waxaa la dhintay isna min fanaano oo qiimo lahaa oo misriya oo filimada jira ninkaas sida adduunka o dha mi uga hadlaya waad yaabaysa iyo qiimahu ku lahaa bulshada dalkiisa inagana waa arkayseen in isagoo weli aaskiisii laga dhaqaaqin loo qaadaamayey haaskiisa iyo caruurta qaaraan loo gurayey fanaanka xil baa ku fawlay waxaa lagaa doonaya fanaanka dambe ee xanuunsada iyo ka dambe ee geeriyooda iyo ka noolee socda intaba a siay bulshada uga helilaan qadarintooda in badanoo kalena iskaba da d adarina qadariyaan sayddaan baabay u arkaan oo markuu ka soo rbao haydaanka iska naaraan ilaanagma digan aa waa u yqaa ddle ddadkaisku dira kan kale ee abwaankaa ama halabuurkaana waxay ku tiriyaanba sdin halkaas aad uga soo qaadi lahayd ead qiimo ugu yeeli lahayd eead qawaalin ugu samayn lahayd adaa lagaa rabaa iyo inta kale siyaasada u gashay dhalinta yar innaga ana saxafiyinta iyo haddaynu nahay dhaqan yahankana waxaa laynaga rabaa inaynu beenayno fikradaha bulshada laynoo geliyey waa in masaajidada laynaga helaa waa inaynu diinta wax ka sheegnaa wanaaggeedia waa inaynu waaciidin noqonnaa waa inaynu ehlolkhayrka u badannaa haddii wixii laynagu sheegay aynagu soo baxaan oo addii laynagu erenayay wxay noqonaysaa waxan waxba ka jirin dalkeenna magaaladeenna caasimaddaa y somaalilan hargeysa waxay hooyga fanka halkii ay ka soo bixi jireen halabuurada kuwa codka kuwa muusiga iyo kuwa kaleba gobolku doollarba haw dhasho inta ad somaaliya ku hadasha halgeyso baalasha kula soo bixi jire maanta ma garanayo wuxuu ku jiraa meelo kale ayaa iftiinkiisa ka baxaya imaga waal maaqus laambaddaa si kor loogu qaada lahaa xasano dadaalkeeda waad ku jirtay haddaa lagaasii rabaa miduu soo qaaday yiise shaacir oo aad toogu horeysa qabanaysa waa copyrightka waxa weyan xeerka copyrightka qofku wixiisa uu leeyahay inuu u helo xuquuq waxay taasi ku iman kartaa marka la sameeyo ay furanto

laiskugu dhagaaban jirinba waayo ka hadda dib ubahadaya iyo kii hore midna waxay u goynaysaa anaan garanaynba waxaau markaa in halkaa hore looga sii wado oo qoraalkeedana loo sii kurdhiyo xagga doorashada somalilan waxaanu lahaa waaba u dilaacay maanta kale oo anigu aan nasiib u helayo da'daydu in aanu labo jeer horenu goobjoogu noqonno haddaanay saddex ba ahayn waay somalilan muujisay shicibkeedu sharafteeda iyo dadnimadeeda waxaa maanta muuqataa haddaandi la kabtamo oo aan si yaroo kale idi ku sharraxo cudurkan ilahay looma keenan yaha coronaviruska ee maanta caalamka o dhambe uu ka qaylinayo saddex stage baa loo qeydiyaa marka laga warramayo in u bugta alia maalintaa intaasaa u dhacdo oo laga helay xanuunkii in u geeriyata ilahay unaxariistee haddai islaam yihiine iyo in ka bogsataa waa virus tallaal buu leeya keliya iyo kohortag ee mala daaweyn xanuunka somalilan iyo inta af somaaliya ku hadshahayaana wa xanuunkaa la mida u raaco waa qabyaaladda waa virus mala dawo lakiin dhaktarkeedaano ayaan horan sheego idku celin maayeed ana hayo dawooyinka ku bogsan lahay tallaalkii waxaa qaatay hadda oo ka bogsaday qaybi naga mida oo inta ninkan dooratay ka mid taha waan qabyaalad ku dooranay ku doortay mihinadiisa iyo qaar kaleyo in xisbiyada mucaaridka ku jiraa oo lagu doortay sidaa waxaa loo odan karaa ilaa kunyo kun ayaa talaalkii aatay oo ka fayo maanta qabyaalada oo ku doortay qabyaalad la'aan xildhibanada ku jira baarlamank ka wada bogsadlyatalaalknadayda haya la bogsan cudurkkdimwaadanga dinle intlkn e qaadanaysa talaalka waanuu haynaa ilaahay anaga wada fayobeyo markaa ka bogsataan anigalafteed aidoon wasalaamu alaykum ramatullahi wabarakaatu